had iyo goor aynu maqalaa dad qiimo leh oo ku dhintay shil baabuur waxaana keenaya aqoon la'aanta dadka baabuurta wada xafiisadii markaa tagto waa cidla shaqaalaha subaxii waxay soo galeen 8 daanbo ay ku horeynayaan fartay gelinayaan meeshan boo la xaadirinayaa marka intaasi dhammaatay 9 kadib waa fagax way ka yaacaya xafiisadii haawanaya ayaad arkaysaa wasiiradiina aanay joogin shaqaaliina aanay joogin hadday 10 kaba gaadho siyaasi cabdullaahi jawaan oo ka mid ah siyaasiinta waaweyn ee somaliland ayaa ka hadlay masiibada shilalka gaadiidka oo uu sheegay in hal door badan oo somaliland ah ay u geeriyoodeen isaga oo na tilmaamay in shilalkaasi ay qayb ka yihiin darawal xumada iyo nidaamka wadamarista gaadiidka somaliland geesta kale siyaasi cabdullaahi jawaan ayaa waxa uu sheegay inuu booqday qaar ka mid ah wasaaradaha dalka isla markaasna nidaamka shaqo ee wasaaraduhu yihiin qaar aad u liid aanay wax shaqo ka socon waxaan maanta jeclaystay amba ay ila noqotay inaan ka hadlo laba qodob oo dhibaato weyn iyo halis inagu hayo dad badan oo hal doorina ay nagaga dhintay taasi waxa weeyaan nidaamka wadamarista iyo taraafiga ama gaadiidka iyo ciidamada boliiska ee loogu tababaray loogu talagalay inay ilaaliyaan wadamarista nabadgelyada ah marka waxaad ogtihiin had iyo goor aynu maqalaa dad qiimo leh oo ku dhintay shil baabuur waxaana keenaya aqoon la'aanta dadka baabuurta wada iyo kontarool la'aanta amba ilaalin la'aanta ciidamada wadooyinka ilaaliya ama tristra marka waxaan leeyahay in arrintaa wax laga qabto oo guurdarro weyn oo dhibaato oo joogtaa ka dhacda waxa ii xusuusiya mar walba aan had iyo goor labada biriishi waaweyne hargeysa markaad soo gelayso labadaba waan maraa waad nacaysaaba waxaan wadada maray iyo dadkii xumaa ciidanka waxaad arkaysaa inay yaroo gaadhi fidisa wata wadadii oo xidhan ayuu dhankii baabuurta ka soo gelaysay uu ka hortegaya wadadii baa xidhmaysa amba gaadhiba uu ku dhacayaa shil buu keenaya waxa weeyaan markaa in laga qabto oo ciidamadu ilaaliyaan dhanka wadada laga maro midka kale baabuurta waxaa muraayadaha loo sameeyey kuwa aragga ah oo qaarna dhinacay yihiin basaska dadka qaada iyo xagga dambe muraayadii dambe xayisiis waa la dhejiyey waa madow hareerihii maryaha lagu xidhay waa dem waa madow muraayaddii hore muraayad sida loo eegaa ma yaqaanaana lagu tegiridana dibbay eegaya marka waxa weeyaan arrimahaasoo dhan wax laga qabto oo biliisku ka qabto taraafigu oo ilaaliyaan amar bixiyaan waxaad arkaysaa nin askari oo gaadhigii bud la dhacayo inuu bud la dhaca amba gacanta ula taga maaha waa inuu amar soo saaraa lambarka qurtaa waraaqu u dhejiyaa intaasaa lagu ganaaxay maalintaa ku bixi hadduu bixin waa ina laga dhigaa ninkii gaadhiga waa sida adduun ku shaqeeyay waxaad arkaysaa caruurtii yaryarayd dhallinyarad ahayd oo iyana shirka ka qayb qaadanaysa oo wadadii baabuurta marayna laamigii balay garoon ka dhigto kubadda meel ay ku ciyaaraan ka dhigtay sababtuna waxa weeyaan marka magaalooyinka caasimada la samaynayo waxaa loogu talagalaa garoomo ciyaareed meel dadku ku nastaan tiina ma jirto marka caruurtii waxay ku qasabtay inay laamiga yar wadadaa ku ciyaaraan taasina shirka way ka qayb qaadanaysa marka iyana waxay laga qaban lahaa dowladda hoose ama madaxda degmooyinka oo markay qorshaha samaynaya ugu talagala meelo caruurta ku ciyaarto meelo dadku ku nasto meele ubadka iyo haweenka lagu maaweeliya fadhiistaan waxaasoo dhan waxyaalaha caasimada amba magaalooyinka laga sameeyo inaga inaga baqay marka waxaan kula talinayaa dowladdu amba xukuumaddu inay wax ka qabato arrimahaas oo dhallinyarada la baro waa baratis iyo tiyeeri waxna waxa gacanta ee gaadhiga soo la eryayo waxna waxa weeyaan qawaaniinta iyo astaamaha inuu barto qofku maskaxda dusha ka qaybo kii intaa keeni waayo waaan gaadhi loo ogolaa inuu wado markaa dhibaatada taasay ku joogsanaysaa waxaa kaloon jeclahay dhowr wasaaradood baa aan tagay amba si kaleba aan u tago amba daniba ha iga gasho hawl u tago xafiisadii markaa tagto waa cidla shaqaalaha subaxii waxay soo geliyeen 8 daanbo ay ku horeynayaan fartay gelinayaan meeshan boo la xaadirinayaa marka intaasi dhammaatay 9 kadib waa fagax way ka yaacaya xafiisadoo haawanaya ayaad arkaysaa wasiiradiina aanay joogin shaqaaliina aanay joogin hadday 10 kaba gaadho
marka taa waxa kula talinaya si dhaqanka way saacad ugu xisaabtamaa sideed saacadood ba lagu shaqeeyaa baali baali waxa ka hadlayay dr bayle waxa weeyaan asal ee saacadda saacadaha shaqada waxa weeyaan anigu waxa leedahay saacadaha shaqada waxay yaraadeen lix biro ama asal lix saacadood hal shaqeeyo laakiin lix saacadood hawshii la qabanayay la qabto amba dadkii meesha imanayay loo fadhiyo oo xafiiska uu ku nagan yahay wasiirkii iyo dadka kalaba wasiirku hadduu hawl leeyahay halka uu hawl kala hayo oo muhiim halkaa lagu ogyahay inuu joogo oo la odhan wasiirka ma joogo taasu ay ku yaraanaysaa madaxda qaranka ugu sarreysa gaar ahaan madaxweynaha oo kormeere kadisa oo aan la filayn la sii sheegin toddobaadkii waa mar amba laba goor xafiisada soo mara amba qaarkood soo mara oo laga war helo oo markaa ninkii ka maqnaa yara hala dhaliila amba maaragtay talaabo kaaha laga qaaday wuxuu noqonayaa qof is-ilaaliyo oo maaragtay meeshii yimaada marka taa siyaasa wax lagaga qaban kara labadaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo waxaa kaloo ii raaco labadaa qodob waxaa ku talinaya midna dee madaxweynihii xukuumadda ku xidhantay midna ciidanka boliiska oo taliyaha boliisku dabagale jeneraal dabagale uu madaxu yahay iyo taraafiga inay baabuurta sidii wax looga qaban lahaa xoogga saaraan ayaan kula talinaya madaxweynuhuna ta shaqada guud ee dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka kormeer inay sameeyaan waa talo dee amar maaha waa talo taladana xaq baan u leeyahay inaan soo jeediyo nin muwaadin aan xamse xayd c b a t v hargeysa maasha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibro optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal sooshiyal miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121